marka hore sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseenayaan halkan ka mahadcelinayaa. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa odayaasha qiimaha leh ee ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaamineyso iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay isoo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba laga soo duceeyay, markaa dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ajar idinka siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaag ii muujiyey oo runtii waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay oo isla markaasna si degdeg u amray in duulimaad khaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January maalin axad waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, ilaaha naga badbaadiyey. Laakiin qulan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana, waxaan maaragtay xagga eebba kaaga qorneen kuma dhici karaan. Markaa qadarta allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in ilaahay uu iga dhigo maaragtay dambi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqaday waa u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo Xdigfer oo ah isbitaal runtii niman dhallinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhamo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajale oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aad ugu mahadcelinaa maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhallinyarada iyo sportiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeellaba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego. Insha allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeenna uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.